Im Adarin iska hadlo u imi gatebale dowladda taagta yarle daran le ee maamulba iska hadlaysa oo la yaabsan hawadeeda Soomaaliya annaka maamula annaka u xora deerad kastana deerad qulo oo aan amarkay ku imanna ma mari karto marka waxaan ku leenahay waa niman iska hadlay oo aan awoodna lahayn taagna lahayn taagtii ku haya ay hawadeeda ku xoreynayaan igu soo ku xorooyo ha ku xoroobino bulshada ku soo baxay halkan walaalayaal aynu laba way dowladu jaalo walaalayna maalintii wajii Jabuuti lagu shiray santii Soomaaliya ku isku yimid dad walaala inay nahay wajii la isugu ogaaday in kun Italian Soomaaliya la nuuti annaka dad Soomaaliyeed ito French Soomaaliyeen oo Jabuuti qolwalba tii meeshii tiray isku xaqdo wartad walaala abayna ay ku laceeb aan oo yaa isku soo noqon hawadeedan annaka maamula qof fulin inima saxi karo ولا ملحوينا سحكرين ولا وسيبان سحكرين ولا قف كان سحكرين ذلك الدوينا الصومالي نو دن اوف فوز دقيقة المهم مس لما يوري شيخ والمية واحد شارع فديما رجي رجي اللي جالس يقول لي مغسي ديرو دقراعس بابا الوجود اللي بدي الوجود جواني شارع مين طال ولا ليا ولا ليا لأنه كلا حصان وهو اللي يودي كي يقول مودي أيوة إنه كل عيب لعام سوسم له waxaan leenahay dadka xuntiintu deewal waxaan maleenayaa halka ma ka duubeen waxa ku afka duubtay in hargeysa joogay ma aanu maleenay oo buur meel yar oo buurana way oo buur dhagaxeenina oo weegna way ku waa ka dambaysay marka waxaan leenahay war waxba aanu aan jabinay in kuwii aanu inika lacag u tiinay wax idin yahayna dadka muslimka ah saar meelo oo aanu u dirinay inaan saaxo malaaqaad duuninay noqdaan ba duuninay inay sameeyaan iyo muuxa ka dhacay oo inika arkay waxa la waxaan qaysanay ma jirto dad walaalaha baan nahay dad muslimo baan nahay wanaaka ma tiini aqtiini soo dhaweeyni marka qolayna walaalayaan naga daay buu khaasi badaasi ka baxo.